kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad maqashaan waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaan ku soo qaadan doonaa haddii aan ku bilownana xidiga xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga Mario Balotelli ayaa dib ugu soo noqday xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga kadib 35 kulan uu hogaaminayo tababare Roberto Mancini لاعبكان إن حلقة قرنك كبدا عقد التلياني أو عيار وحا ودن بسلامة كن سديد تبانكي لاعبكان ما يلك عداك يا سكستبا حلقة قرنك كبدا عقد الوار كدونا كل مدى السعادة بلوتيلي أو كوي سودان سنة جيرا يعني حلقة قرنك كبدا عقد الزوري وحا ودن بسي 6 سنة كور غارهان حلقة قرنك كبدا عقد التلياني كلن إلياشين لقوضة حلقة قرنك كبدا عقد بولان بشي سبتمبر لبدا كن سديد تبانكي كاسيوها kulankii 16aad ee Balotelli uu safto xulkiisa qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga si kastaba 2018 kadib Mario Balotelli ayaa garoomada lagu arki doonaa isagoo oo xiran maryaha xulka qaranka kubadda cagta ee Azzurri kooxda uu ka tirsan yahay laacibkan waqtigan waxay ka dhisan tahay dalka Turkiga waxaana la yiraahdaa Adana si kastaba laacibkan yaa rajeynaya in uu sii wato cadariisa waxaana uu doonayaa inuu ka soo muuqdo tartanka koobka adduunka ee soo aadan 2022 ee ka qabsoomaya caasimada dalka Qatar ee Doha dhinaca kalena Gary Neville halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bedelay sadaashiisii horyaalka Premier League waxaana uu ku laabtay in Manchester City ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League isaga oo ka dhigay mid u furan kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Chelsea inay kula tartamaan kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola hanashada horyaalka taas ayaa timid kadib kooxda kubadda cagta Manchester City barbariye la gashay kooxda kubadda cagta ee Southampton toddobaadkan iyo sidoo kale guulihii ay soo kala gaareen Chelsea iyo Liverpool oo Tottenham ay soo dhaaftay Chelsea halka sidoo kalena Liverpool Crystal Palace guul qurux badan ay ka gaartay taas ayaa keentay in Gary Neville uu ka dhigay horyaalka Premier League mid u furan dhammaan kooxahan dhinaca kalena tartanka Afrika waa la ciyaarayaa oo kulamadiisa waxay marayaan wareegga 16ka asaatee dhacdooyinka laga diiwaan gelinayo tartanka Afrika ayaa kuba aad kaga duwan ciyaaraha dhacdooyinka kale ee laga soo qabto xalay daafac bidix ee xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon ayaa loo magacaabay inuu noqdo gulhayaha kooxdiisa kadib labadii gulhaye ee xulkaasi waxaa haleelay cudurka COVID-19 taasi oo keentay in xidigan Al-Hudur la yiraahdo uu noqday goalkeeper-ka xulkiisa iyadoo oo sidoo kalena ka hor ciyaartii xalay 6 qofood ay ku dhimatay kadib taageerayaasha oo isbuurtay iyadoo sidoo kalena wax ka badan 50 dhaawac ciyaartaasi laga diiwaan geliyay si kastaba kulamadu waa la ciyaaray waxaana guul qurux badan 2-1 ku adkaatay xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon oo Cameroon waa laga adkaaday dhacdooyinka kale ee wareegga 16ka tartankan waxaa qayb ka ah 4 kulan oo la ciyaaray kulan kasta roosooyina baxay tusaale ahaan kulankii ugu horeeyay ee wareegga 16ka ay nagta wareegga 16ka tartankan waxaa ciyaaray xulka qaranka kubadda cagta ee Burkina Faso iyo Gabon Burkina Faso wareeg 8 dhamaadkii u gudubtay laakiin hal roosa ciyaartaasi ka dhacday waxaana qaadatay xulka qaranka kubadda cagta ee Gabon Nigeria iyo Tunisia sidoo kale roosa ay qaateen xulka qaranka kubadda cagta ee Nigeria xalay kulamadii la ciyaarayay ee u dhaxeeyay xulalka qaranka kubadda cagta ee Guinea iyo sidoo kale ayaduna laba roosa ka baxday halka sidoo kalena Cameroon roosa kale ay qaateen caawa kulamo kale laga ciyaaraya oo Senegal ayaa tartanka u ciyaari doonta caawa fiidkii ayadoo sidoo kalena Morocco iyo Malawi food way isdari doonaan waan aragnaa natiijooyinka ka soo baxa kulamadan si isku mid ah kulanka ugu horeeya waxaa la daawan doonaa Senegal oo soo gali doonta 1 saac oo juusta xilliga geeska Afrika iyadoo sidoo kalena kulanka ugu dambeeya uu yahay xulalka qaranka kubadda cagta ee Morocco iyo sidoo kale Malawi natiijooyinka ka soo baxa barnaamijyadan xigaan idinku soo gudbin doonaaye dhinaca kalena Watford kooxda kubadda cagta ee waxa ay ceerisay tababarahooda waxaana halyeegan uu ahaa mid ku fashilmay kulamadii ugu dambeysay in kooxdu guluhu ku wareejiyo waana tababare Claudio Ranieri si kasta Watford ayaa hadda baadigoobaysa bedelka xigay ee tababarahan Watford waxa qayb ay ka tahay kulamada ka ciyaaro kooxaha ka ciyaaro horyaalka English Premier League waxaana ay kaga jirtaa kaalmaha hoose kala sareynta horyaalka Premier League waxaana ay doonayaan in isbedel muuqda ay ka sameeyaan xul ciyaareedkan saas oo ay doonayaan inay kaga badbaadaan heerka laga laabto horyaalka Premier League Championship-kiisa guud ahaan anaga inta barnaamijka ciyaaraha kulamada
tartanka Afrika iyo sidoo kale dhacdooyinka kale ee ka soo kordha barnaamijyadeena xigaan kugu soo gudbin doonaa nabadgelyo.